dood ku saabsan maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Nicholas, ayaa hoggaaminayay kulanka lagu gurfeynayay maalinta haweenka adduunka, waxaana madasha dadkii ka hadlay oo isugu jiray xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale goobta ay ka sheegeen sida ay muhiim u tahay in haweenka door muuqda ay ku yeeshaan dhismaha dawladda iyo maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka dooda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda dumarka ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo inay door muuqda ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Ragga waxay ku jireen waqti badan ee baarlamaan ku jireen ama dowlad hore ha ahaadaan ama intii hadda aan 30% la qaadan ha ahaadaan, inta annaga dhacsigeennana inaan maaragtay maasha Allah waa ku farxsannahay, waa nugu ammaanta, waa mahadsan tahay. Laakiin hadda siyaasaddii la bilaabay oo lugta lala galay wax weyn maxay u qaban waayeen oo maxay maaragtay ay dib ugu jiraan oo intaasaan ka malaynayna, waa soo wadnaa wax walba, waxaan gaari karnaa yacni hadaf kasta oo aan rabno iyo meel fiican. Waxaan isleeyahay inaan is-ognahay su-aashii ka horreysay oo kale, baarlamaanka iyo dadkii soo saaray iyo gabdhaha noogu jira in ay ka dhexayso wada shaqayn, ay is-og yihiin in baahiyaha oo lais-og yahay ma aha kaliya haddii adiga aad tahay qof oo ah codkar inaa aniga ay xoogaysid kursiga, laakiin inaan aan wada shaqayno. Ani waxay la tahay waxa keenay kala duwanaanshaha muxuu ahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, laba sababood baa aniga hadda ii muuqda intii la sheegay mooyaane. Mid waxa waaye ololahan la wado oo gabdhuhu inay siyaasadda ka qayb galaan, baan isaga qudhiisu rukumo waaweyn ku taagnayn, caadifado badan baa ku jira. Waxaan taas u leeyahay waxa waaye dowladdan hadda nidaamkan aan ku shaqaynaynaahi waxa weeyaan waa 3 dabaq waaye. Dabaqa dowladaha hoose waxa la yiraahdo oo degmooyinka ka jira, iyo midkan maamul goboleedka, iyo midka kare ee federaalka, 3 waaye. Marka waxaa naga maqan dadka iyaga hawshan ku jira, hadaan gabdhaha isku daro, waxa weeyaan midda meesha ka maqan waxa waaye in ay jiraan siyaasado iyo xeelado iyo shaqooyin 3 dabaqba ka soconaya. Kulankan ayaa hordhac u ahaa xuska 8 Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, iyadoona lagu wado in maalintaasi lasoo bandhigo caqabadaha haysta dumarka iyo horumarada ay sameeyaan sanad walba. Onkod Aadan, Shabeelle TV, Muqdisho.